maamulka iyo macalimiinta mid ka mid ah dugsiyada ku yaalla Puntland oo shir uga socday magaalada Garoowe ayaa soo gabagabay, waxaana shirkaasi xoogga lagu saarayay horumarinta waxbarashada dugsiyada. Axmed Sheekeeye ayaa warkan ka soo diray magaalada Garoowe. Shirkan Garoowe ugu soo gabagabay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Cumar bin Cabdulcaziis ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga hadli lahaa horumarinta dugsiga isku shaandheyn ay ku sameeyeen qaar ka mid ah maamulka dugsiga. Shirkan oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa inta uu socday maamulka dugsigu waxay ku gorfeeyeen horumarinta maamulka dugsiga, waxbarashada iyo faracyada dugsigu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Maamulaha guud ee dugsiga Cumar bin Cabdulcaziis, Axmed Abubakar, ayaa ka warbixiyay ugu horreyntii marxaladii uu soo maray dugsiga iyo higsigooda sannadaha soo socda. Wuxuu ahaa seminaar ama wadatashi horumarinta iskuulka iskuulaadka Cumar bin Cabdulcaziis. Dugsiga haddaan idin ka sheekeyno wax yar, waxaan ku bilownay 40 arday ilaa 30 arday, hal macalin, laba macalin wuu socday. Waxaanu haynaa ilaa iskoolka dhigata ilaa 1200 arday taqriiban, yani ayaa halka ayaa iskoolka dhigata. Saan uga natiijo keenno waxaanu wadnay ilaa hadda waan soo wadnay. Marka iskoolka horta nidaamkiisu waa sidaas, weliba haddana waxaan sii samaynaynaa maaragtay horumar dambe san walbana saasaan u yeelaa. Maxamed Cabdi Cali oo ah xoghaynta dugsiga Cumar bin Cabdulcaziis ayaa qodob qodob u degstaayay go'aamo ay soo saareen maamulka dugsiga gabagabadii shirka. Waxaa la isla gartay maamulkii hore ee dugsiga in la bedelo, laguna bedelo maamul cusub oo loo magacaabay sanadkan. Waxaa isku shaandheyn lagu sameeyey qaybaha kala duwan ee dugsiga, maamulayaasha faracyada. Waxaa la isla gartay qaabkii loo qaadan lahaa macalimiinta oo ahaa ajenda degsan oo iskuulka u lahaan jiray sanooyinkii hore. Qaabaynta dugsiga, khaasatan dugsiga xilliyadiisa kala duwan, sidii loo qaabayn lahaa oo loo habayn lahaa, waxyaabaha aad loo macnaha looga hadlay ama loo qiimeeyay waxaa ka mid ahaa magaca Daarul Qur'aan, in macnaha Daarul Qur'aan magaca gooni macnaha qismul hoos imaada iskuulka inuu noqdo. Waxaa isku shaandheyn lagu sameeyey qaybaha kala duwan ee dugsiga, maamulayaasha faracyada. Abwaano, qoraayo, aqoonyahano iyo martida kale ka qaybgashay xiritaanka shirkan ayaa waxay talooyin u soo jeediyeen maamulka dugsiga dhageysiga go'aamada ay soo saareen kadib. Waxaan ka codsanaynaa in tayada aad wanaajisaan. Iskuulaad fara badan baa dalka ka dhisan, aniga wadaadka saaxiibkay oo maarata ka shaqeeya waxyaabahan, yani madxafka ka shaqeeya, waxaan idinku deeqaynaa maktabada madrasada, waxaan ugu deeqaynaa 20 buug iyo sawiro farshaxan. Waxaa kaliya oo aan jeclaan lahaa go'aamada inay ku jiraan in dugsiga af Soomaaliga loogu dhigo, macalin af Soomaaliga dhiga loo helo, oo macalin kasta af Soomaaliga ma dhigi kale mid aan ardada habaabin in la helo, oo hadiyaan lagu suugaantii wax laga baro, afkii wax laga baro. Waxaan bixinayaa hambalyo. Waa sidaa ay sheegeen iskuulaad badan way jiraan, laakiin taye isdheeri. Waxaan codsanayaa inaad tayeysaan waxbarashada. Hambalyo ayaan mar kaleeto ku celinayaa. Kelmaddii haddaan ka qaato waxa weeye, anigu macalin waxaan ka ahay waddanka Suulan muddo 34 sano meelahaas baan macalin ahaa. Aad ugu mahad celinaya maarata dadaalka ay wadaan dugsiga Cumar bin Cabdulcaziis. Axmed Sheekeeye, warbaahinta SBC Garoowe.